xildhibaan Saciid Diini oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee degmada Qarno iyo xabsiga degmadaasi. Warbixinta warkaana waxaa degmada Qarno inooga soo diray wariyahayaga Muxdiin Hiirad Kaatum. waxaa magaalada Qardho soo gaaray xildhibaan Saciid Cabdullaahi Dani oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. xildhibaanka oo ku soo laabtay degmadan Qardho isla markaana ahayd halkii markii hore taba laga doortay xildhibaannimadiisa dowladda federaalka Soomaaliya. xildhibaanka ayaa qada sharaf soo dhaweyna loogu sameeyey hotel Gufuri ee magaaladan Qardho, xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba nabadoonnada, samadoonnada, culimada diinka, siyaasiyiin iyo waxgarad, ururada dhalinyarada iyo ururada haweenka. wuxuuna warbixino ka dhagaystay xagga arrimaha bulshada ku saabsan dhammaanba dadkii ka soo qayb galay munaasabadan. waxaana ka hadlay nabadoonno iyo siyaasiyiin iyo ururada haweenka qaybo ka mid ah. xildhibaanka ee Saciid Cabdullaahi Maxamed Nuur, Saciid Cabdullaahi Dini, oo maanta xafladdan inala jooga lagu soo dhaweeyey deegaanka Qardho, Soomaaliyana burbur bay soo madhay. horta waa salaamaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. waxaanu leenahay dowladdu cadaalada ku shaqayso, sinaana ku shaqayso, kartideedu yay noqon qabiil jacayl ha ahaato qaran jacayl. dadka waxaanala ka gaarsiinaya dowladda, waxaanala ka gaarsiinaya waa in gobollada ama ha noqdeen kuwo maamul goboleed leh ama ha noqdeen kuwo aan lahayn, dalka wixii soo gaara ama deeqbixiyaal la dheelah waa deeqbixiye ama mas-uuliyadda iyo xilka dalka laga qabanayo udlayn inay ku gabran tahay ayaan xusuusinaynaa dowladda. welwelka ugu badan oo Qardho qabto waxa weeye Saciid Cabdullaahi daadka roob markuu da-o magaalada dumiya oo gilgila oo nabaad guurka sameeya oo boholaha abuura oo guryo badan dumiya. yaan waxaan kaa codsanayaa ciddaad doontid la kaasho in la qabto boholahaas magaaladana biyaha laga xiro. taa naqshadeedii iyo diraasadeedii